بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين إلهي بما تسكله أدبان دي سلامينا ملك استجوكتان أنجي الشيخ با ما شاء الله سيرت النواش هو الدين إيه إنتان نفت سومال هادين سليغ النبي جي الصلاة بطسدا عليه الصلاة والسلام سمحريرا دم بيسو دوني دو والغا سعوداي سومالاي سومالاي خير شقيسو بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله maalmaha soo socda hadii ilaahay ka dhigo waxaan idin la wadaagi doonaa barnaamij halku dhigiisu uu yahay dheefaha dholacdaynta faahfaahin ka bixi maxamed aad baad mahadsantahay sheekh aadan allah ku karaameeyo rabbigu ha ku casimo fikradan quruxda badan leh ee aad miisaaman masha allah ee khayrka badan leh waa maskaxdi sheekh aadan abiyad allah u barakeeyo markaan si sharaxo waa halqad halqad hadiisa allah barakeeyo waa wacyigelin hadiiska walaaqan yahay masha allah aad baa mahadsantiin allah idin barakeeyo meel kasta joogtaan sida uu sheegay walaalkay maxamed mubaarak ama maxamed biike labadaba anigu waan ugu yeeraa barnaamijkani waa halqad halqad hadiis ah ciwaankiisana kaa hore aynu u soo sheegnay uu yahay oo ah dheefaha dhoolacdaynta taas oo aanu maalinba hal xadiid iyo oraahyo ka hadlaya ama ku saabsan dhoolacdaynta diinteennu maxay ka tidhi iyo faa'iidooyinka laga dheefayo aanu kaga hadli doono aniga iyo walaalkay haddii ilaahay ka dhigo